qaar <kār> ka mid a culimada iyo imaamyada masaajidyada muslimiinta ee ku sugan dunida ayaa iska dhiga tiraya talooyinka ay u jeedinayaan serisyahanada oo ah in aynan isku aruurin goobaha cibaadada si looga hortago faafitaanka cudurka faafa ee saf mareyka uqaabilsanaha qaramada midoobay arrimaha diinta doar axmed shahiid ayaa ugu baaqay dowladaha ay dhaqangeliyaan tallaabooyin qaar ah oo xayiraado lagu saarayo dhaqdhaqaaqyada <muchas> diimaha marka ay timaado halis <muchas> caafimaad oo laga baqayo waxa uu sheegay in arrintani ay waafaqsan tahay xeerarka caalamiga daar axmed shahiid wuxuu rumaysan yahay in hogaamiyaasha diimaha ay ka qayb qaadan karaan in dadka ay ku dhiirigeliyaan inay kala fogaadaan oo aysan tegin goobaha isku imaanka masaajidyada wuxuu sheegay in hogaamiyaasha diimaha culumada iyo imaamyada ay mas-uuliyad ka saaran tahay inay ku dadaalaan sidii ay ku dardargelin lahaayeen bulshada dalka bakistan culummadu waxay iska dhagatireen xayiraadda dowladda ay ku soo ragtay masaajidka oo ah in halkaasi ayna salaada jamaacada lagu tukan si looga hortago cudurka faafa ee saf mareyka وحو أمو إن دالك أو دمعين يو حيرادا وحا كسو باكستان أو أه مسلمين تلو أقل عدو مساجد ده حلقة بشة بركة رمضان رئيس الوزراء باكستان عمران خان wuxuu sheegay in culimmada uu kala tashan doono tallaabooyinka looga hortagayo cudurka xilliga bisha barakaysan ee ramadaanka jameecada tabliiqa ee dalka bakistaan ayaa lagu eedeeyey inay faafiyeen cudurka kadib markii ay kulandiimeen ay ku qabteen halkaasi sidoo kale jameecada tabliiqa waxaa lala xiriiriyey in cudurka ay ku faafiyeen dalalka indiya induneisiya iyo maleysiya seynis yahanada iyo dhaqaatiirta waxa ay sheegeen seynisyahanada iyo dhaqaatiirta waxay ka digeen in kulanka kooxaha kala duwan ee kaalinta weyn ka qaadan kara fiditaanka cudurkaasi marka wuxuu yahay waxyaabaha dadka ay ku dhiirigelinayaan kulanka inkastoo looga digay mararka qaar waxaa dhacda in madaxweyne uu dalkiisa ugu baaqo inay aadaan goobaha cibaadada مدحوينها <تكلمة> تنزانيا جون موغوفولي او علمي كمستري شهادة بي اش دي ايا او شعب اذان مساجد يدا ايا كنيسة دها اساق او كهلا ايا كنيسة وحو يري عذر كني واشيدان يو جرق قفك كريشتان كا سيدك او قبانا يا وحالا ان حوجن لهن ايمان كنا تنزانيا بندو لوغا مدواقين balse waxaa la xiray iskuullada iyo goobo kale sheekh xasan saciid jizenga kahadlay oo u hadlay muftiga diinta islaamka ee dalkaasi tanzania ayaa ku waafaqay hadalka madaxweynaha wuxuuna yiri in salaadaha lagu tukado masaajidyada xilliga masiibada iyo in lala dagaalamo saf mareyka waa arrimo muhiim ah balse waxaa anla ka baryaynaa in uu naga ilaaliyo fayraskaasi sheekh jazinga wuxuu sheegay in haatan jameecada laga tukanayo masaajidyada ay yihiin kuwo xadidan balse dadka ay ka codsanayaan in marka ay imaanayaan masaajidyada ay saligooda ay hore usoo qaataan isla markaana ay ku dadaalaan gacma dhaqidda in la xaadiro goobaha cibaadada waa arin lagu tirinayo xorriyadda dhanka diimaha uqaabilsanaha qaramada midoobay arrimaha diinta axmed shahiid wuxuu sheegay in xorriyadda diimaha ay tahay mid xadidan bastiaan ragens oo ah aqoonyahan bastiaan ragenes oo aqoon durugsan u leh cilmi nafsigu wuxuu sheegay in fayrusku uu yahay mid cusub islamarkaana loo baahan yahay tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakameynayo waa ku mahasantihiin daawashada muuqaalka fadlan hadii aad ka heshay sheer garey si ay dad kale uga faa-iidaystaan laeg inosar sabskrybeka naga ilmaamin mahadsanid